laba inan oo naga midal toddobadeedii ayuu koronto ku qabtay halkaa kaga qabtay hunguriga labada inan halkiiba ku dhinteen anaa kii saddexaadha khadar axmed nuux oo ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland ee tahriibka ku galay wadanka Liibiya isla markaasina doonayay inay u sii dhaafaan wadamada reer galbeedka ee qaaradda Yurub waxaanu maanta kula kulannay magaalada Gabiley xarunta gobolka Gabiley mar laga soo celiyay wadankaasi Liibiya oo dib loogu soo celiyay wadankii hooyo waxaana uu si qiirala uga sheekeeyay dhibaatadii baanayd ee uu kala kulmay safarkii tahriibta intii uu ku jiray waxaana uu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Khadar Axmed Nuux magac dheer Duduub bal Khadar waxaad iga warbixisaan waqtigii aad ka baxday magaalada Gabiley iyo halkii marxaladii dhibaatadii kala kulantay markaas sii socotay inta Liibiya gaadhin Liibiya ka tagay waxay 3 bishii 2017 anoo doonay inaan dhinacayo galo Yurub waxaan maray Itoobiya dabadeed Chadna waxa ku xigay Liibiya sidaaba Liibiya ku galay wada dhibaato laga sheekay karo maaha dhibaato aad u weyn baan kala kulmay Liibiya marka uu sii socday Saharaha aduu waxaan Sahara marka ku sii soconay aduu heer waxaan gaaray kaadideedan ku cabba Sahara hadda ma kafuu isagu dadka guri buu geeyay weyn oo dad badan ku jiraan halka lacagta kaaga xawliya markay dawladda Liibiya qabatay waxna la geeyay jeel weyn markaan adu magafa lacagta bixinay magafuuna qaaday xeebtuna geeyay magaalo xeebeed halkii aan doonta ka raacanay ayuu dagaal ka bilaabmay dawladda iyo ninkii doonta saaraya isqabsaday adu muddo dagaalkii bil iyo 20 cisho socday ninkii baa lagu xoog weynaaday markii dambe dawladdan la wareegtay halka deega meesha ku nooleedeen barka waran laahi billaah nolol laga sheekayn kara maaha waxaan markay dawladdu qabato waxaan ay 1500 qof oo ruux oo Afrikaan waxana la geeyay jeel weyn oo ku yaala magaalada Sabrata oo la ilaa Alwadi halka oo 2500 ku jirnay makaroma cuntada la isasiyo waxay jabroodiyay makaroma yar oo biyaha badda lagu kariyay makaroomaha yar baa si fugalaysa saad u qaad waxaad istaagaysaa 12 duhurnimo waxaad ka dhaqaaqaysaa 12 habeenimo sila taale meesha wallahi malilmis maalin baa waxa dhacday jeelka ayaanu ka daadanay anagoo ku taqof oo Soomaaliya markaan ka daadanay aduu jeelkii markaan ka daadanay waxaan qabsaday nin Liibiyana ninkii Liibiyaankii baa badaan gelinaya lacag keena aduu wuxuu naga qaaday lacag gaadhaysa $900 ninkii baddu naag dhigay badda markuu naag dhigo dad tuugan oo yeeray dadkii tuugtii baa qabto lacag keena nagu iyaguna intay ku nagu xidheen aduu markii kontakayga qof wanta shanay lacag kala ma haynaan dhiwan daadanay 4 iyo 7 la isku raacay aniga iyo 6 qof oo kala israacnay 7 dhalinyaro saanu cararanaanu masaajid galay masaajidkii baa ninkii imaamkii ku nuniyo dad muslimaan oo Soomaaliya dir Ilaahay noo caawinayo ninkii masaajidkii waa yahay buu cunto yar iyo dhar yar buu nasiyay uu naga tagay markuu cabaarnaga maqnaabuu noo keenay nin Liibiyaan oo la ilaa item oo dadka magafayaasha ku haysta Binwalida ee dadka korontada ku qabta adoo ninkii imaamkii markuu ninkii noogu yeeray ninkii baaskoolad buu nagu qabtay 7 qof baabuurkii buu nasaaray wuxuu nageeyay magaalada la ilaa Binwalid waa magaalada ay muhaajiriintu aadka ugu dulman yihiin ee korontada lagu qabto ee jirdil lagu sameeyo ee dadka bac lagu dhalaaliyo ee makiinada lagu jeexjeexo adoo halka markii ninkii nageeyay wuxuu nageeyay guri dhulka hoos u qodan halka markuu nageeyay ayaanu ugu tagnay halkii adu Soomaaliya aad u badan oo lacag kala duwan laga doonayo annaga wuxuu nageeyay maalin Khamiisa jimcihii uu noo yimid wuxuu nagu yiri waxaad keenaysiin qofkiiba $22,000 anoo 7 qof markuu jimcihii noo yimid isbuuc uu naga maqnaa isbuucii kale uu noo yimid anoo markaa nin Soomaaliya meesha u fadhiya oo reer Muqdishooda reer Xamara oo lacagta raga uga qaada anoo ninkii baan ku riniyo wax lacag oon haynaa niyo ma jirto ninkii uu sheegay ku riniyo ragani wax lacag ay hayaan ma jiro ninkii sidaa buu dhahaa uu naga tagay habeenkii buu noo yimid isla habeennimadii buu noo yimid isagoo khamri iyo balaayo cabsan 7 qof uu saf galiyay laba inan oo naga midal 7 ayuu koronto ku qabtay halka kaga qabtay hunguriga labada inan halkiiba ku dhinteen anaa kii saddexaad anaha markaa kii reexamarkii baa leeyahay rag sidan way ku dhimanayaan meelaha ka qabo Quraanta iyo buugooyinka anuu halka buugooyinka kaga qabtay waan bixinaya baan quuri
aduu markii uu laba maalmood nagu hayay ayaanu shanteedii qof isku dhiirigelinay saanu meeshan uga baxsan lahayn oo nolosheeda u badbaadin lahayn aduu Soomaalidii kale aanu la tashanoon ku nimaad nala cararaysiin weydiiday Soomaalidii kale inay nala cararaan shanteedii baa ka baxnay meel xabad jaajuuri gasho shanteedii marka caadno ninkii Soomaaliya reer Muqdishoda qayliyo yiri dad baa baxsaday qorigu nolol soo baxay una rasaasay shanteedii ku yaro naga mid ah ay rasaasi ku dhacday markay ku dhacday afarteedii baa baxsanay waxaanu caraynay 2 cisho iyo 2 maalmood aduu waxaanu orodkii ku kulnay magaalo la ilaa Karabooli oo magaalo xeebeeda beer baan ku dhacnay oday Liibiyaan aan qabtay odaygii Liibiyaankii baa yiri odaygii baan ku nidhi Soomaali baan nahay sidaa isaaba nagu dhacday cunto noo keenay telefoon buu noo keenay xaafadiina wacda beertan ka shaqeeyay iska jooga adoo markaan muddo 2 cisho joognay meeshii ayaanu waxaanu qaraacnay sabsaarigaygii lacagta naga qaaday 8200 ka tago dooran naga qaaday kii baan ku niniyo waa dadkaagii jamaacadaadii eeniyo wan dulmanahay halkeed joogtaa baawur buu noo soo diray wuxuuna geeyay magaalo la ilaa Sabha magaalo la ilaa Saawiya oo magaalo xeebeed doonta laga raaco ilaa iyo looga tago Talyaaniga adoo markaan halkii tagnay ayaa waxa habeenka baxay doon 2 doomood doon Soomaaliya iyo doon Afrikaana adoo labadii doomood tii Soomaaliduna raaciyay markaan muddo socono 4 saacadood badda waa bishii 12aad afarteedii markii socono badweynta adoo biyaha Talyaaniga bartankeyga ay doontiina la dhacday waxaan 200 qof doontii baan la dhacday doontii markay nala dhacday dadkii iswala qabsadeen adoo halka waxa ku nafaayay 170 qof 30 kaliyaan kuga soo badbaadnay muddo waxaan ku jirnay badda 18 saacadood waxaan noo jooqaan weynay markabkii Talyaanigu naarkayay adoo markii dambe waxaan qabatay doon yar oo kalluumaysi aan aragtay maraakiibtii Liibiya noo doontay oo la soo qabtay markay Liibiya qabatay waxaan la geeyay jeel magaciisa la ilaa Tajoorana la geeyay halkaas oo jeelka waxa olto jeelka dhibtaan kala kulmay wiligeey Allah ka sheekayn kari maayo jeelkii markiina la geeyay waxa Soomaalihaan markii la yiri wixii Soomaaliya iyo wixii qornay sanadkooda qafarta waxaan ahay 20 Soomaaliya 16 wiil oo Soomaaliya iyo 4 gabdhood oo Soomaaliya inta kale 5 Eritrean iyo 5 waxa ay Suudaanisa wadama kan jeelkii tagnay ayaa la yiri sinjijin loo baxo qoomiyad 20keegii Soomaaliya gaar baan baxnay ragina sida dumarkiiba naga qaadeen 16keegii Soomaalida iyo 5tii Eritreankii waxaana la geeyay god underground godka ay ku sii jireen Soomaali ilaa iyo 20 qof godka waxaan ku jirnay muddo gaaraysa 2 bilood godka waxa cuntada la iska siiyaa waa jabroodiya waa god dusha lagaaga soo tuuraya isbuucii biyuhu marbay soo dhacaan markaaba cabisa inta kale kaadidaada isticmaalasa cunto ma jirto layd ma jiro meeshu waa mugdi kaada daraka waxa ka sii daray intay soo galaan bay ku jirdilayaan adoo hurda waxa sameeyay ma jirto bir bay kula dhacayaan dhibaatada Liibiya talo wallahi dhibaato laga sheekayn karayo ma niyo horta dhulkaaga hooyo wax dhaama ma jiro maanta nin walba dee wadankiisa uu kugu booteynaya maanta ciidaada hooyo waxaad inaad aaminto wax ka qurux badan ma jiro anu waligay ya Allah waxaan ku hamiyi jiray inaan taariibo Yurub taa tago in badan way hagaagi weyday way suurtagal weyday martii dambu Ilaahay suurtagaliyay waxaan ogaaday wadanka ciidaada hooyo waxay tahay nin walba haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa niyow ciideena hooyahaynu aaminanayo waxba wadan shisheeye nagama yaalaan anu soo waay arkay dhibtay wadamadaas leeyay waan gartay niyow heer waxa la gaaray anoo hurudna jeelqa wallaahi billaahi talaa ku yaro naqaniintu soo gal oranaya maxaad u seexatay oo tuumbaya bir kula dhacay aniyow markuu baxana mid kale soo galay oranaya maxaad u soo jeeday buu kugu dilaya waa la isku ka badbadalaya dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay gaar ahaan gobolka Gabiley oo taariikh wax ma ka tarayanayo inuu ciideena hooyahana aaminanayo bal ka waran imka muddo 2 sano ku dhow baa joogtay wadanka Liibiya qaabkii lagu soo celiyay sidaad imka u soo noqotay iyo cid ka qayb qaadatay inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto bayadana wax nooga taataabo wallaahi waxaan ku jiray jeelka Liibiya waxaan joogay muddo dhan sanad iyo 3 bilood adoo sanadka ayaa 3 bilood oo kaliya xoriyad haystay sanadka 3 bilood uma qafuy haystay lacagta siiyay intii kala jeel buu dhibay adoo waxa u dambeeyay jeelka Tajoora muddo waxaan ku jiray 8 bilood oo nolosha ku jiray una xayawaankuna ku noolaan karaan
aduu markii aan muddo 8 bilood ku jiray ayaa waxa timid maalin hay'adda UN-ta United Nations markii hay'addii baa tir wixii Soomaaliya ee la tiriyana gaar ah loo saaro wana la saaray interview inaga qaaday waddankayga waxaan ku nidhi cabashaan u gudbina waddankayga dagaal baa ka socda kuma noqon karno interview markii naga qaatana la sawray aduu muddo 4 bilood hay'addu markay naga maqnayd ayay noo soo noqotay tiriniyow Soomaali waxaan u hayaa ma jirto waddankoogii ha ku noqdaan isla markiiba safiirka inoo la hadleen Soomaaliya ee u fadhiya qaramada midoobay cali fiqi baa noo yimid aduu ciddii noqonaysa ciddii kale waa la kala saaray aduu sababa la soo celiyay imika bal adoo ka faa'iideysanaya maanta waraysigan oo TV-ga saab kula yeeshay shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan dhalinta lodkaagaas oo kale maankooda ku haya inay tahriibaan maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarta waxaan ugu baaqi lahayn waxaan oran lahayn waddankiina aamina waddanka Yurubta aynu ku ordanayo wadamada ku organayo qeyrkeena oo kala dhistaniyo maanta inaguba aynu isku dhiirigelinayno waddankeena u dhisan lahayn gacmo wada jir baa guulanayo waddankan aynu ku cararna rag baa dhistay inagu ma lihin waxaan ugu baraarujin lahaaniyo anuun ogaaday maanta dhibta ay leedahay taariibku lacag dhan 13 ku bayga khasaartay xaafad hooyada iyo aabbahay ikaar baa ka shaqaystay wallaahi bilaahi ma seexan jirin anoo haddana ilaahay maanta nabadii caan igu soo celiyay waddankaygii waxaan dhalinyarta Soomaaliyeed u sheegi lahaa waddankeena haynu aamino